هذا ورك أفريقيا كابل تي في عن في سدحين مقالة الشهر ورك هذه وبرا لكن هو واحد من سوسي دانتان يقع حن داوكر حسن حن بدال قلب دار كدا ودانتان وحاكم من دغني رئيس حكومة دافع تراك الصومالية مقنع حسن علي خير وما أنت بقاش مستجيب عرفت تلس كعيد من كبريس كم مقالة مهدي الشهر tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalintii afraad ka soconaya xarunta idaacadda CFM ee magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku soo dhigay rag la sheegay in ay wadeen gaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa. tartanka quraan akhriska ayaa waxaa weli ka soconaya xarunta idaacadda CFM iyadoo ay ku tartamayaan afar kooxood oo ka kala socota dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar. musharaxiinta u taagan aqalka hoose ayaa waxa ay ku soo badanayaan xeryaha qaxootiga ah dalkaasi Kenya. dowladda Bulacaano oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle lagu soo waramayay in ay ku geeriyoodeen toddoba ruux halka 17 ay ra'yi daran yihiin cudurka shubanbiyoodka. dowladda Maraykanka ah oo samaysatay gantaal ay iskaga difaacayso gantaalada kale ee kaga imaan kara dalalka caalamka. qodobada ah iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warka iyo ku daawan doontaan haddii weebaraale ka noqday u diyaar garoo warka Afrika Cable TV xarunta sadexe ee magaalada Jowhar.